kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsiga media fadlanadiyaan ku cusubta subscribe sharku beelka furdaawo wararki ugu dambeeyay waa subaxnimo isniina qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo sheegay in ay laali doonaan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada haddii la hor keeno baarlamaanka federaalka soomaaliya hase aatee wararka qaar ayaa sheegaya imaanshihii maanta ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo ee kalsoonida ra-iisul wasaaraha la siin lahaa inuu dib u baaqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo la hadlaya saxaafadda maxalliga ah ee magaalada muqdisho ayaa dhammaantood isku raacay in heshiiskii doorashada ee ay wada galeen shanta dowlad goboleed iyo madaxweyne farmaajo in uu yahay heshiis baalmarsan sharciga waxayna wacad ku mareen in baarlamaanka aanu ansixin doonin islamarkaasina iskugu tagi doonaan xildhibaanad fawsiya xaaji aadan ayaa sheegtay heshiiskan laba daqiiqo nagu qaadan mayso diidmadiisa halka xildhibaan dalxa uu sheegay heshiiskani wuxuu baalmarsan yahay qodobo dastuuri ah halka xildhibaan amiin jeesow uu sheegay heshiiskani waxba kama duwana sharcigii kufsiga ee hore loo diiday ayuu yidhi heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka ayaa gebi ahaanba awooddii baarlamaanka lagu wareejiyay dowlad goboleedyada waxaana socda dhaqdhaqaaq lagu wado in baarlamaanka ay diidaan heshiiska taasoo gelin doonta dalka qalalaase siyaasadeed oo ka daran tii lasoo maray saddexdii sano ee ugu dambeysay si kastaba ha ahaatee lama oga xildhibaanada qaarkood inay ansixin doonaan amaba muuday iyo mursal ay si qasab ah islamarkaas inay ku dhihi doonaan waa ansax markii gacnaha la taago sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in maanta la keeni rabay ra-iisul wasaaraha cusub in kalsooni loo qaado hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta arbacada ahay dib loo dhigay hase ahaatee wararkayna dambe ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale axmed madoobe oo qodobo xasaasi ah ka dalbaday xildhibaanada laga soo doortay jubbaland madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa shalay magaalada muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqali baarlamaanka federaalka soomaaliya ku metela dowlad goboleedka jubbaland kulankaasi oo ahaa qado sharaf uu axmed madoobe u sameeyey xildhibaanada ayuu ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka axmed madoobe ayaa u sheegay xildhibaanada in uu soo dhammaaday dagaalkii dheeraa ee asaga iyo dowladda dhexe islamarkaasina uusan waxba u qaban xildhibaanadii ugu hiiliyey dowladda federaalka intii ay dagaalka siyaasadeed kula jireen maamulkiisa madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu fahamsan yahay in xildhibaanadu ay aad uga walwalsan yihiin sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen balse uu kula dardaarmay inay dalka u turaan oo danahooda gaarka aysan wax kasta ku jimayn war xildhibaano waan iscafinno saanfila adinka waxba iga tirsan maysiin laakiin aad isleedihiin odaga waad ka hiiliseen oo dagaal dheer ayuu soo galay balse waxaan idin sheegayaa hal qof oo aan wax u qabo ma jirto ayuu yidhi axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa kulanka xildhibaanada deegaanada maamulkiisa ku metela dowladda dhexe ugu dalbaday saddex qodob oo kale ah kow in ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay ay codka kalsoonida siiyaan islamarkaasina la shaqeeyaan muddada yar ee u harsan laba in ay ansixiyaan heshiiskii ay ka gaareen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa maadaama uu yahay xalka ugu dambeeya ee ay isla garteen saddex in xildhibaanadu ay ogaadaan in aysan jirin cid wax u qabto oo ay u siman yihiin deegaan doorashadooda ka maamul ahaanna ay soo dhoweyn doonaan ugu dambeyntii madaxweyne axmed madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee dowladnimada soomaaliya ay ku sii jiri karto dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo fariin u diray dowlad goboleedyada dalka hogaamiyaha xisbiga wadajir siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay hadalkii habeen hore uu ka jeediyey madaxweyne farmaajo munaasabadda ka dhacday filla soomaaliya oo ahaa in uu danta dalka uga tanaasulay doorasho qof iyo cod ahay oo uu ku adkaysanayey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsi hase yeeshee uusan wax tallaabo ahay u qaadin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay farmaajo wuxuu ka tanaasulay muddo kororsi oo ka shaqaynayay muddadii uu joogay isagoo doorasho qof iyo cod ahay tallaabo dhankeeda u qaadin muddadii uu joogay sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada waa inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiska ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ugu dambeyntii siyaasiga waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka waa inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiska doorashada oo ay la galeen madaxweyne farmaajo xog xasaasiya ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada muqdisho islamarkaasina la kulmay mashiinka weyn ee cabdi xaanshiis aadna ugu soo horjeeda madaxweyne farmaajo kulan xasaasiya ra-iisul wasaare khayre ayaa warbixin ka soo saaray kulankii maanta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo qoraal kooban soo saaray
kulankaasi ayaa sheegay in guddoomiyaha ugu mahadcelinayo kaalinta uu ka qaatay xaaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro. Kheyre ayaa yidhi sharaf ayay ii ahayd in kulanka guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashe cabdulaahi oo maanta isoo booqday, waxaan uga mahadcelinayaa kaalintii uu ka qaatay hannaanka gudbayo muddexileed cusub ee dowladda federaalk soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Kheyre. Kheyre iyo cabdi xaanshe ayaa isku mowqif ka ahaa maaraynta hannaanka doorashada ee soomaaliya u jihaysanayso, balse labadaba waxaa dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha soomaaliya filla soomaaliya. Wadashaqaynta guddoomiye cabdi xaanshe iyo madaxweyne farmaajo ayaa haatan u muuqda midda aan wanaagsanayn, halka Kheyre uu ka baxay khilaafkii ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacayay. Wadashaqaynta guddoomiye cabdi xaanshe iyo madaxweyne farmaajo ayaa haatan u muuqda midda aan wanaagsanayn, halka Kheyre uu ku baxay khilaafkii ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayuu xooggiisa soo bilowday intii aan la aadin shirka duusamareeb kow ka dhacayay, waxayna Kheyre iyo cabdi xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka wada hadashadaan sidii ay Soomaaliya doorasho ugu dhici lahayd waqtigeeda, islamarkaasina raalli laysaga yahay. Hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa ku adkaysanayay in guddiga doorashooyinka loo daayo howshaasi si doorasho qof iyo cod ahi ay dalka ugu qabtaan, balse dhowaan ayaa laga adkaaday asigana sheegay inuu ka tanaasulay isagoo aqbalay in la aado doorasho dadban. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka isbahaysanaya cabdi xaanshi iyo ra-iisul wasaare xasan cali Kheyre. Kulankaani ayaa filla soomaaliya laga yaabaa siyaasad ahaan inaysan raalli ka ahayn. Dhinaca kale, wasiirka haweenka oo iska fogeysay inay baarlamaanka u gudbisay sharcigii ka hor imaanayay diinta islaamka, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka soomaaliya marwa deeqa yaasiin ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay sharciga galmada ee dooda adag ka dhex dheliyay golaha shacabka iyo ummadda soomaaliyeed. Wasiir deeqo oo waraysi gaara siisay Shabelle TV ayaa marka hore shaacisay in sharcigani uu muddo 2 sano ahay hor yaalay baarlamaanka soomaaliya, isla markaasina xildhibaanada loo qaybiyey bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018 ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay sugayeen ka wasaarad ahaan in akhrinta koowaad ee baarlamaanku marsiiyo sharcigani kadibna loo yeero si ay faahfaahin uga bixiso, balse waxa ay carabka ku dhufatay in aysan taasi dhicin sida ay hadalka u dhigtay. Deeqa Yaasiin oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agoosto ee sanadkani uu mar kale ka doodayo golaha shacabka sharci la yiraahdo galmada, taas oo ay tilmaamtay in wasaaraddeeda aysan gudbin shaqana aysan ku lahayn. Ka wasaarad ahaan shaqo kuma lihin sharcigaasi Agoosto sanadkan ayaa golaha shacabka waxaa maqlay sharci galmo la yiraahdo in la keenayo baarlamaanka, xildhibaanadana ay iska diideen, laakiin waxaa ku sheegayaa sharciga galmada ma ahan sharci aan annaga golaha keenay, ayay tiri wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay intaasi raacisay in sharcigani la siyaasadeeyay islamarkaasina ay ka dambeeyeen dad leh dano siyaasadeed. Waa la siyaasadeeyay xeerka jinsiga, dadkii siyaasadeeyay Ilaahay ayaa ku daayay, ayay mar kale tiri wasiiradda. Marwa Deeqa Yaasiin oo ka jawaabaysa dhaliilaha xooggan ee loo jeediyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegtay inay aad ugu xun tahay in si shaqsiyan ahi loo aflagaadeeyo, waxayna xustay in sharciga dembiyada jinsiga uu yahay sharciga xukuumadda Soomaaliya. Sharcigaani ma ahan sharciga wasiiradda, sharcigaani dembiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda federaalka, ayay sii raacisay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dood badan ka dhalatay hindisa sharciyeedkii galmada oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta islaamka, waxaana si weyn uga dhiidhiyay guddoomiyaha golaha shacabka federaalka soomaaliya iyo guddoomiye ku xigeenka labaad Master Muude, sidoo kale soomaalida iyo culimada soomaaliyeed.